maamulka Soomaaliland waxay sheegeen inay diyaarinayaan dacwada ay u gudbiyaan maxkamadda cadaaladda adduunka kuna socota General Guul Wade. Dhowaan xubin ka mid ah guddiga wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday Soomaaliland 1988 uu ahaa mid saxa isla markaana dowladda milatarigu ay ku saxsanayd. Arrinkan waxa uu sababay inuu xilkiisa waayo, dabadeedna mudane kale xilkaasi loo magacaabo, balse Soomaaliland ayaa arrinkan si aad ah uga falcelisay. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Marwa Samsan Cabdi Ibraahim Maxamed oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegtay in maamulka Soomaaliland uu diyaarinayo dacwad ka dhanah generalkaasi. Waxay sheegtay in ay cadaalad tahay in la gudbiyo maxkamaddan isla markaana ay u gudbin doonaan maxkamadda cadaaladda adduunka, iyadoo tusaale u soo qaadaytay general horey lagu gudbiyey sidan oo kale maxkamad dalka Mareykanka ku taalana loo gudbiyey. Guulwada wuxuu haystaa baasaboor maxaa la yidhahdaa ayaa jahanabo wadamo shisheeye ayuu ka yimid. Guulalka uu ka yimina sharcigu uu ku celis yahay. Waxaad ogtihiin inay dad badan oo reer Soomaaliland ay daba galeen dadkii xasuuqa geystay, sida Cali Samatar oo kale ninkii la odhanayay, inay maxaa la yidhahdaa ay kiisaskii lagu xukumayo lagu soo taagay. Dadka reer Soomaaliland xasuuqu dadkoodu uu ku dhacay. Waxaan ugu baaqayaa dibadda joogay baasaboorada jahanabkaasita inay guulwada ka dacweeyaan wadanka uu kasoo jeedo ee uu sharciga ka sito, isla markaana la tigsada maxkamad. Koox xukuumad ahaanna guulwada waan dabadgeli doonaa insha Allah. Wadii lahay dhahdo meel uu ku badbaadaya guulwada maanta ma jiro. Asaga ayaa isku cadeeyey muddadkii laayay xasuuqaas inuu saxaa. Ninkii Soomaaligu caqliga xumaan weeyaan guulwada. Koox xukuumaduna siday wax u gudanayaan, siday maaragtay ay qof uga argoosanayaanba. Waxa weeyaan ninkaa Ilaahay ka dhawaajiyey. Dadku meel walba way joogaantii, caalamka meel walba way joogaan. Adduunka way jiraan maxkamado la iska dacwiyaday. Adduunka sharci baa weeyaalo maxkamado la iska dacwiyaa jiraday. Guulwada demokraatina loo doon maayo halkan hadalkiisii baa ku jiray. Xasuuqi saxaay dadkii iyo dumarkii caruurta ay leenayeen inuu saxaa, hadalkiisii halkan ku jira. Maxkamadaha caalamka ayaa guulwada la tigsan doona hadduu Ilaahay dhaho. Markaatina isaga isugu filanba. Guulwada waxaa xasuus mudan in habeenkii ADA-dkii 13-kii May subaxnimadkeedii iyo subaxyada ku koobnaayay sanamay ka dagaalamaysay magaalooyinka Soomaaliland, guutooyinkii caanka ahaa ee magacyada badnaan lahaa, raggii liqay ay dirac iyo gogorad xidhanayeen guulwada iyo wixiisii xaggiisa kasoo jeeday oo maydhan ay dirayska iyo darajadiiba daadinayeen oo dirac iyo gogorad xidhanayay, taasaan kaga gamaya. Culimada diinka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa mar kale bayaan waxay ka soo saareen qaabka ay dowladda Soomaaliya u maamuleyso dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan faahfaahinaya. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa looga hadlay doorashada haatan ka socota magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya ee inta badan ay maamusho, taa oo la doonayo in lagu doorto musharax ee wadata dowladda federaalka Soomaaliya. Warka ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu sheegay in hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya wado dhismaha maamulka Galmudug in uu yahay mid khilaafsan heshiisadii dhexmaray Galmudug Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana qaabka haatan wax ay ku socdaan haddii dowladda ay ku sii adkaysato ee Ahlu Sunna ay qaadi doonto tilaabo ka dhannah dowladda, isla markaana ay magaalada Dhuuse Mareeb ay ku dooran doonto madaxweyne ay raali ay ka yihiin shacabka Galmudug. Qor-saxaafeedka ka soo baxay xafiiska waa madaxa xukuumadda Galmudug, xafiiskiisa ayaa sidaan u qornaa: dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca oo qayb muhiim ah ka ahaa heshiiska siyaasadeed ee Galmudug lagu dhisayo wuxuu caddeynayaa in guud ahaanba geedi socodka dhismaha Galmudug uu noqday mid ay afduubatay dowladda federaalka Soomaaliya, dadka reer Galmudugna ay ku noqdeen maamulkii marti iyadoo lagu xadgudbay nidaamkii federaalka, dastuurka dalka iyo dastuurkii Galmudug u yaalay, isla markaana gabadfalo lagula kacay odayaashii dhaqanka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca iyagoo tixgelinaya mas-uuliyadda ka saaran deegaanka una huraya shacabkooda reer Galmudug, iyagoo weliba iyagoo loogu baxay heshiisyo
بدن او دولد فدرالك سومالي اي لقشي اي اقلادين ان اي قيب كنقضان لسمه دولد قبلات كقل مدوغ بلس مانين بمانين تكدم بيسا وحاسي كرد اي فقوق السياسة ديد اي لكل كل ميان مدحدة اي لكل ميان مدحدة هذا السنة والجماعة مدحويني دولد قبلات كقل مدوغ مدن احمد دعالي قيل حاف waxaa xusud mudan in masiirka iyo mustaqbalka dawlad goboleedka galmudug oo galay mugdi iyo dad dana gaar leh ay doonayaan in ay marhababiyaan galmudug ay san jirin cid kale oo reer galmudug ah oo ra'yi ku leh arrimaha socda ay ka marneen abduub musuqmaasuq iyo xisdow marin sidoo kale musharrixiinta ayaa dhankooda go'aan ka soo saaray qayb gal la'aanta doorashada macmalka ah ee lagu doonayo musharrax gaar ah ee dawladda ay wadato taasina ay tahay arin aan marqaati aan ka noqon karin dadka reer galmudugna ay u keeneen maamulkii ay sugayeen muddada dheer hadaba dawladda federaalka Soomaali waxa inta badan waa dawladda federaalka Soomaali waxa in badan oo saamileeda siyaasadeed ee ahlus sunna wal jamaa'a ay ka mid tahay ee dadka reer galmudug ugu deegan walkaliyoobidooda dawladda hanaanka dhismaha dawlad goboleedka galmudug balse waxay u muuqataa dawladda federaalka Soomaaliya inaysan u dhimdhinaynin dadka reer galmudug ayna u cadahay oo kaliya in ay gaaraan ujeedkooda ah in ay afduubtaan dhismaha maamul aan loo midaysanayn oo ku yimaada hanaanka doorasho aan daahfurnaan iyo musharrixiin maxlal ah oo loola jeedo malxiistaasina waxay banaanka ay soo dhigaysaa damaca waalida ah ee maroqsiga ku dhisan ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiseysay dawlad goboleedka galmudug dawladda federaalka Soomaaliya waa inay tixgelisaa talada waxgaradka galmudug iyo saamileeda siyaasadeed taladaas oo ay soo jeedinayaan sidii wax u hagaagi lahaayeen galmudug mid ahna loo dhisi lahaa ugu dambeyn haddii dawladda federaalka Soomaaliya waxay ka bedeli wayso sida ay wax u socdaan haatan waxaan cadeynaynaa anagoo kaashanayna dadka reer galmudug oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale in aan gudiga inaan gudagali doono dhismaha maamul loo dhan yahay oo ay ku dhisan waa ku dhisan si waafaqsan dastuurka qaranka kan galmudug iyo sidii reer galmudug ay ugu heshiin lahaayeen dhismaha maamul goboleedka galmudug iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ee dhabarka u ridan doonto mas-uuliyad walba oo iyo wax walba oo ka qaldama dhismaha maamul goboleedka galmudug warka ka soo baxay madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xafiiskiisa ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli jahwareer ku taaginta siyaasadda dawlad goboleedka galmudug waxaana dawlad goboleedka galmudug oo haatan uu marayaa meeshii ugu xumeed waxaana u kala jabay ilaa ay 4 qaybood oo kala ah madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf oo magaalada Gaalkacyo maamul cusub ka dhisaya iyadoona la soo dhameystiray xildhibaanadii baarlamaanka maamulkaasi kaliya waxaa harsan doorashada madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku xigeenka halka maamulka ahlus sunna wal jamaa'a ay ka soo horjeedaan qaabka dawladda federaalka Soomaaliya u maamuleysa dhismaha dawlad goboleedka galmudug musharrixiinta ayaa dhankooda qaadacsan habka dawladda ee wax u wado halka dhawaan la sheegay in la xaliyo tabashadii garabkii ahlus sunna wal jamaa'a ee qaybta ka ahaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug sida ku cad jadwalka doorashada ee dhawaan ay soo saareen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug waxaa la dhaafay waqtigii loogu talagalay inay soo diiwaangeliyaan madaxda u taagan madaxweynaha maamulka galmudug mana jiro musharrax rasmi ah oo dhanka madaxweynaha u tartamaya oo haatan iska diiwaangeliyay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug marka laga reebo madaxweyne ku xigeenyaal oo haatan isku sharaxay doorashada galmudug oo shalay isdiiwaangeliyay waxaan ugu dambeeyay ninka waa madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug ee waqtigiisu dhamaaday maxamed haashi cabdi carabi oo sheegay in marka la u taagan yahay doorashada madaxweynaha maamulka galmudug dawladda federaalka soomaaliya ayaa dhankeeda wax waraa ka soo saarin habka iyo jahwareerka siyaasadeed ee dawlad goboleedka galmudug ee ku aadan cidda noqonaysa madaxweynaha maamulkaas oo saamileeda siyaasadeed ee galmudug ay isku haystaan dawladda shiinaha ayaa waxay la tacaalaysaa cudur fayras ah oo halis oo ka dilaacay gudaha dalka shiinaha madaxweynaha dalka shiinaha Xi Jinping iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka dalkaasi ayaa waxay xalay booqasho ku tageen duuleedka caasimadda dalka shiinaha ee Beijing halkaasoo la sheegay in cudurkan fayraska ah uu ka dilaacay
شنبقل سيديد تن يلح كن الروح ايا عدر كان لايل دران كن تني افر روح ايا جيريو دي ايا لغ سعيتي وزارة عاثمات كدل كشينها وحاقف كالغو اركيا استامه سنة كمدا غندسا ايدا يديد ادو بدن ايا الاسنو انتاسي كدري وزيركا ايا كعوسدي شعبكو ان اي غرغار عاثماتو في ديان داد كان لايل دران عدر كا مر وزيرك ورباهين تواحكا ويديسي قابكا لوغو هرتيكر عدر كان وحاو الشيغي إن وكسي فافا يدال كان بلس الدولدو أي ورادين يسو داو ساند كي كون سغال بغل أفرتان يسغال كي أيا سيدان وكالشينها وحا كدلا عي عدر كان لعينا بلسي مركاسي وحا كورتكتي دولدي شعيغا هيدي وقتيغاسي كتلين يسي دالكاسي شينها لما وغو دولد دالكاشينها أي هاد جرتا سيدي عدر كان ولد تعالي دونتو